بسم الله الرحمن الرحيم. عشان كمان حد براند وانا انا مش عارف نقول ليه بتسكت عشان انا اوريدي كول في الجيم مشهور وبلاد صراحه اللي تعرف عشان كان لابد يقول لي ماشي في سيدي وانا ايه صراحه غير توصل في الاداء 16 كنت بسوي احنا بنسى 16 ماينس 16 او 0 اه غير صراحه مش عارف الاسبوع الاول ده كان صار 16 4 ماينس 4 انا بنسى 0 او 0 اه لما كنت عندي فهم من ورا فحن سمعنا ان امريكا كنت جديد باكل هذا انا ماشي اسبوع الاول كنت كنت غير صراحه waxaan sameynaa inaa square root inta ku jirto x taa iyo lambarka kale ee la socda ee hadda foorka calaamada dhexaysa waa negative waxaan ku dhufanaynaa kor iyo hoosba isla intaas oo calaamada dhexaysa la beddelay waxaan kor iyo hoosba ku dhufan doonaa square root of x plus 4 kor ku dhufo soo galo waa maxay isla intii ku dhufo waxaan dhagan doonaa marka oo distribution ka caadi ahaa square root of x baa na square root of x square kun baa meesha baxay x baa soo aray sababtoo ah x x هذا سبعة و x square x square هذا square root تسعة ثنا و x أوكي هذانا كار x وحكم فتاة plus four four به هريك راعي بس كده راح نوانا سب بس four كار x أوكي هذانا أني ما أنه negative four negative four هذا اللي بدل بكون فاهم negative four هذا كله بتو كار x وحاسوب عي negative four root x أنا negative four وحكم فتاة بس four وحاسوب عي negative 16 qaybta hoose wax qoyna kuma sameynayno sababta oo ah waxaan rabnaa qaybta hoose x minus 16 ga inaan meesha ka saarno qaybta oo 0 ka dhigaysay limit 10 iyo sidoo kale isku soo saara halka waxaan noo muuqda qaybta dhexe positive 4 root x iyo negative 4 root x labadaas waa maxay meesha ka baxaya halka waxaa kusoo haray qaybta sare marka x minus 16 qaybta hoose waa sidii waxaa isku mid ah x minus 16 x minus 16 qaybta sare qaybta hoose isla saar labada greater waxa soo aray 1 ee toosan waxa soo aray root x plus 4 halka goorta ma nisma substitution samay si toos ah ku dhigay ta meesha x 16 16 hadda ka saarto root ka waxa soo baxay square root ka ka saarto waa 4 4 plus 4 qayb waa 8 1 over 8 ee noon sar as noon 0.125 tam sala kala ka bixinno calaamada u dhaxaysa waxa aragnaa waa negative conjugate kana wuxuu ahaa calaamadaas la beddelay inaan kor iyo hoos ku dhufano ku dhufo waa isla intii oo calaamada u dhaxaysa in baa muddo tan oo busad ka dhigna ee toosan isla intii oo ku dhufo waa conjugate coiling ku samayn oo distribution leh marka hore 1 baa waxa ku dhufanayna 1 waa 1 1 baa waxa ku dhufanayna saadana inta root ku jirta waa isla intii oo soo baxaysa tan kale oo imow inta root ku jirta hadda waan ku dhufato waa la intii soo baxaysa laakiin calaamada ka horreysa waa negative ah labada root tira isku dhufo laakiin calaamada hadda kala duwan u fiirso negative ka soo baxaya marka square root ina meesha ka baxaya calaamada ka horreysa waa negative sababta negative boos ku ka isku dhufato negative ka soo baxaya taa ka soo noqday ka soo xanaga hoos ama min sida soo qaanta iyo ku dhufsan sida labada square root ku isku no boos dib no negative isku sanaya marka sasa waxa halka qayb sare waxa ku soo haray marka 1 oo meel ah iyo qaybta dambe oo negative lagu dhufay sababta negative ku horreeya x dot negative ku dhufta negative x minus 1 sa positive 1 na dot negative ku dhufato waxna 1 sa negative 1 halka waxa soo baxay marka 1 minus x minus 1 hadda arka marka 1 ka horreeya 1 ka dambeeya minna waa positive minna waa negative loo dhaafto isla baxay marka qaybta kore waxaa noo saaran kaliya negative x waxaa soo saarna marka qaybta kore iyo qaybta hoose x bi wadaagaan x ba saarisa qaybta sare waxaa kusoo baxaya marka 1 oo negative ah sababta x ta negative ka dhigay qaybta hoosena x tin baa baxaysa kor waa negative 1 qaybta hoosena waa x ta baxaysa meesha marka x waxaan ku bedelanaynaa 0 ayaa x tin waxa sidoo kale taa la yiri 0 bedelo inta square root ku jirta shaqay 0 hadaa 1 ku darto waa 1 1 hadaa square root ku saarto waa 1 qaybta hoos mar waxaa kusoo baxay 1 plus 1 oo 2 ah qaybta sare negative 1 baa noo saaran waa negative 1 over 2 negative 1 hadii 2 loo qeybiyana waa negative r ama 5 or negative r. Hala billahi tawfiq.